salaam saaxiibayaal meel kasto aad joogtaan, halkan waa channelka dabagalka wararka. Waa 22-ka bisha 3-aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenana waxaa ka mid ah: Cabdullaahi Goodax Barre oo kursiga xil dhibaan ee uu doonayo halis uu ku jiro, iyo 8 musharax oo kula loolamaya kursigaasi. Dowladda Mareykanka oo raadinaysa nin Mareykan ah oo lagu tuhmayo Soomaaliya. Muuse Biixi oo markii ugu horreysay si rasmi ah kaga hadlay waxa lagu saleeyay go'aankii deegaanada Soomaaliland ay kaga raafeen reer Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka iyo AMISOM oo isla diyaariyay ajende la horgeynayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Liiska dalalka ugu farxadda badan iyo kuwa ugu yar caalamka oo la soo saaray. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon oo warka channelka dabagalka wararka. Adeed ku cusubtay channelkan, ku soo biiro subscribe sar, muuqaalkan like sar, share garee oo labadag saaxiibada. Ood ku maasanta inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey channelkan. Haatanna warkii oo fidsan: kursiga Cabdullaahi Goodax Barre ayaa halis ku jira, tartan 8 musharax ah ayuu wajahayaa wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya. Waxaa magaalada Beledweyne ka dhacaya doorashada 2 kursi oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si weyn loogu tartamayo. Kuraastani oo kale ah Hob Eber Tobaniko oo difaacanayo wasiirkii hore ee amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed, iyo Hob Eber 63 oo ku fadhiyay wasiirkii hore waxbarashada Cabdullaahi Goodax Barre ayaa xiise gaar leh kadib markii musharaxiin fara badan isku soo sharaxeen. Guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa shaaciyay in ilaa 9 musharax ay ku tartami doonaan kursiga tirsigiisa u yahay Hob Eber 63, kuwaasoo qaatay shahaadad musharaxnimo. Kursigani ayaa waxaa ku tartamaya musharaxiintii ugu badnayd taariikhda doorashada Golaha Shacabka Hirshabeelle ee guud ahaan dalka, waana mid xiise gaar leh oo maanta la sugayo natiijadiisa. Eber 63 oo horey ugu fadhiyay Cabdullaahi Goodax Barre oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee beeshiisa ayaa laga cabsi qabaa in laga qaado kursiga isagoo wajahaya tartankii ugu cuslaa. Geesta kale, dowladda Mareykanka ayaa raadinaysa nin Mareykan ah oo lagu tuhmayo Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in lacag dhan 5 milyan oo doolarka Mareykanka ay siin doonto ciidii keentay xog ku saabsan halka uu ku sugan yahay Jihaad Sirwaan Mustafa oo ah muwaadin Mareykan ah. Mustafa oo loo yaqaan Axmed Gurey ayaa la rumaysan yahay inuu xubin sare ka yahay kooxda Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya kuna sugan yahay Soomaaliya. Mustafa waxaa la rumaysan yahay inuu yahay muwaadinka ugu darajada sareeya ee u dhashay Mareykanka ee dibadda uga soo dagaalamay urur argagixiso, ayuu yiri xeerlaliyaha Mareykanka Robert Brewer. Maamulka argagixisada Shabaab waxay khatar ku tahay amniga qaranka Mareykanka, xulafadeeda caalamiga iyo dadka rayidka ee waxba galabsan ayuu sii raaciyay xeerlaliyuhu. Caawo Mustafa ka mid yahay dadka loogu baadi goobis badan yahay isla markaana ku jira liiska FBI-da. Haddaba waa kuma Sirwaan Mustafa? Mustafa waxa uu ku dhashay Wisconsin waxaana ku koray San Diego, siday sheegeen saraakiisha Mareykanka. Waxa uu ku soo barbaaray xaafadda Sierra Mesa, waxa uu ka qalin jabiyay dugsiga sare ee magaaladaasi. Markii uu dugsiga sare dhameeyay ayaa waxa uu ku biiray jaamacadda California ee San Diego, halkaas uu ka qalin jabiyay sanadkii 2004. Isagoo da'diisu ay tahay 23 sano jir ayuu Mustafa sida la sheegay ku biiray kooxda Shabaab, waxaana culuumta diinta Islaamka ka bartay xarunta Islaamiga ah ee San Diego ee Kearney Mesa. Aabihii oo lagu magacaabo Xaliim Mustafa Kabori, isla markaana asal ahaan ka soo jeeda Kurdiin reer Suuriya ah kuna noolaan jiray San Diego, ayaa geeriyooday sanadkii 2018 sida uu warbaahinta Focus News u sheegay mid ka mid ah saaxiibadiisa. Hooyadii Sumeya waa macallimad iskuul oo kasoo shaqeysay gobollo kala duwan iyo dalal kala duwan, siday qoreen qaar ka mid ah warbaahinta Mareykanka. Mustafa ayaa wajahaya dacwado kala duwan oo ay ka mid tahay shirqool lagu taageeray argagixisada, iyo in taageero agaba uu siiyo urur argagixisada shisheeye. Haddii lagu helo dembiga lagu soo oogay, waxaa wajihi doonaa ilaa 55 sano oo xariga iyo 700
konton kun oo ganaax sida ay sheegeen daacad ogeyaasha mid kamid ah eedaha loo heesto waxa kamid ah weerar shabaab ay bishii September 2019 ku qaadeen garoonka Balidoogle ee Soomaaliya halkaas oo Mareykanka uu ku toobaro ciidamada Soomaaliya ninkan waxa la sheegay in shabaab uu ku biiray sanadkii 2006 sida lagu sheegay war saxaafadeed shalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Mustafa uu shabaab u qaabilsan yahay dhanka tababarida ciidamada isagoo sidoo kale ah ninka u dhaxeeya shabaab iyo warrada kale argagixisada waxaas ugu weyn ee wasaaraddu ay sheegtay inuu hormuud ka yahay barnaamijka qaraxyada ee shabaab ninka kale Muuse Biixi ayaa shaaciyay waxa lagu saleeyay go'aankii raafka ee reer Koonfur Galbeed madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo wareysiyay idaacadda VOA ayaa ka hadlay dadkii ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee laga raafay qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaaliland madaxweynuhu Muuse Biixi ayaa sheegay in dadka reer Koonfureed ee laga raafay Lascaanood iyo magaalooyin kale oo ka mid ah Soomaaliland ay qaarkood ku lug lahaayeen falal amni darro magaalada Lascaanood waxaa lagu dilay dhowr iyo 80 qof oo u badnaa dadkii wax galka ahaa dadka badankood dambiilayaal ma ahayn ee waa lagu jiray oo waxay noqotay meel dambiilaha oo dhan uu ku dhunto waxaa sidaas yiri Muuse Biixi sidoo kale waxa uu sheegay in talaabada ay qaadeen la buunbuuniyay isla markaana loo dhigay si xaqiiqda ka fog iyadoo carabka uu ku adkayay in Soomaaliland ay markasta qaadayso wax kasta oo ku ilaalinayso ammaankeeda Muuse Biixi ayaa ku dooday in dadkaasi si wanaagsan loola dhaqmay loogana saaray deegaanada Soomaaliland iyadoo xilligaas ay soo baxday qoysaska la musaafuriyay qaarkood in lagala haray hantidooda Soomaaliland ayaa dhaleeceyn xoog leh kala kulantay go'aanka ay deegaanadeeda kaga saartay kumanaandada oo kasoo jeeda Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya kuwaas oo sanado badan ku noolaa Soomaaliland qaarkoodna ay ku dhasheenba dawladda federaalka iyo AMISOMna waxay diyaariyeen ajende la horgeynayo golaha amaanka ee qaramada midoobay waxa magaalada Muqdisho lagu qabtay shir lagu hirgelinayo qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso amniga dalka STB oo dib u habeyn lagu sameeyay kaas oo soo qaban qaabiyay xafiiska amniga qaranka ee madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dawladda federaalka Soomaaliya wakiilo matalaya dawlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo saaxiibada Soomaaliya ee ka taageera dhanka amniga oo dib u habeyntan qorshaha ay Soomaaliya si buuxda saaxiibadeeda dhanka amniga ka taageera ugala wareegayso mas-uuliyadda sugidda amniga dalka oo muddo laga soo shaqeynayay ayaa shalay la isku raacay hirgelintiisa iyadoo 31 bishan qorshahan la horgeyn doono golaha amniga qaramada midoobay qorshahani ayaa dhabaha u xaraya soo afjarida magaca howlgalka midowga Afrika ee AMISOM iyadoo la isku raacay in magaca howlgalka uu noqdo howlgalku meel gaar ah oo midowga Afrika ee Soomaaliya AMIS si buuxdana loo soo gabagabeeyo sanadka 2024 dhanka kale waxaa la isla meel dhigay halbeegyada iyo ujeedooyinka istaraatiijiyadeed ee hagaya waajibaadka shaqo ee howlgalka AMIS qorshaha gabagabeynta howlgalka qorshaha bixitaanka ciidamada iyadoo la raacayo hagitaanka iyo jiheynta dawladda Soomaaliya dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay shirka ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka iyagu matalayay ayaa si weyn u soo dhaweeyay hirgelinta dib u habeynta qorshaha amniga Soomaaliya iyagoo hoosta ka xariiqay in si buuxda loogu wada diyaar garoobayo in dawladda Soomaaliya lagu wareejiyo mas-uuliyadda amniga dalka ugu dambeyn sanadka 2024 markana liiska dalalka ugu farxadda badan iyo kuwa ugu yar caalamka ayaa la soo saaray Finland ayaa sanadkii shanaad oo xiriir loo magacaabay dalka ugu farxadda badan adduunka iyadoo Afghanistan uu noqday kan ugu farxadda yar caalamka liiska ugu dambeeyay ee World Happiness Report oo ay abaabushay qaramada midoobay ayaa qiimeyntiisa la sameeyay ka hor intaanay Ruushka duulaan ku qaadin Ukraine dalalka Bulgaria, Romania iyo Serbia ayaa sanadkan sameeyay horumaradii ugu wanaagsanaa halka hoos u dhac aad u weyn ay sameeyeen wadamada Lebanon, Venezuela iyo Afghanistan warbixinta farxadda adduunka oo sanadkan uu u yahay 19aad inta la sameynayo ayaa waxaa saldhig looga dhigaa qiimeyn ay shacabku iskood ugu waraman farxadooda iyo sidoo kale xogta dhaqaale iyo tan bulsho dalalka waqooyiga Yurub ayaa mar kale buuxiyay kaalmaha ugu horeeya iyadoo Denmark ay ku xigsatay Finland
waxaana ku sii xiga Iceland, Switzerland iyo Netherlands. Mareykanka ayaa sanadkan sare u soo kacay 3 kaalin, waxaana uu soo galay kaalinta 16-aad, halka Britain ay gashay kaalinta 17-aad, Faransa ayaa soo gashay kaalinta 20-aad, taasoo ah teedii ugu sarreysay ay abid gasho. Kasoo farxadda guud ee qofka, haddana waxyaabaha la qiimeynayo waxaa ka mid ah xaaladda dhaqaale, taageerada bulsho iyo xurriyadda qofka, iyo sidoo kale heerka musuqmaasuqa. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalal dhowr ah oo aan qiimeyn lagu sameyn, waxaana dalalka la qiimeeyay ay gaarayaan 146 waddano. Gudana saaxiibayaal, waa nagaynta warka channelka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtay channelkan, ku soo biiro subscribe sar muuqaalkan lagsar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.